هكذا ما تبقى خيات قد انك ياما سعودين سعودين من البرنامج حساب حكيت لك هو ريس الدوكم فضل سبسكرايب كسما يوتيوب شانل كانك سعود الله سعود تورك تورك حنا ميرو واسيادة حتى نمر عرفو سعود نسان من هاد السري معنا وحي داد كان كل داد ميرها كوفيدا إلى كدقان شرع كو مريكان كاوحا الملوغين بقلال كونين او ديباتي دورش ميوتيوب ستي وامايا وحلو تشوچني دورش مچر ودمدا ادون كودن اساسوي دورشد واي دحدو كوفيد كوفيد لامبا لكن وحيابها ان شرعي كدغيا كميدا ددكو اني سوشيال ديستانس اي لاادان ميلها كيوغا اي كيهين اسكو صوبخا فرحه بدل مخو كا هادلا بارلمان وخا كدحايا با ميش ليدا بلد حاو اي مدخدي او قبطا اي ددكو كدح قفعايسو هاو كم ميش لو ايغي ميش ليدا دهارو كل وخا كسودو كلا ار مخان كودا ميش ليدا meel kasto oo sidaa weeqto waxa weeyaan iyaga laftoodi dawladda lafteedi oo asqaabka isu dhex farfadhido ayadan maleeyeen in sida ay yihiin marka iyaga laftooda aba dadka ku ah maxan ku jiraa cadawgi maxan ku jiraa fidinay cudurkan oo kale therefore expert lama keen wax kale lama keen muhiimadu waxa ay parliamentarian qaar kood in cudurkan qaadaan ku dhintaan qaar kood maxan ku jiraa problem loogu raadiyo tiina way helaan waxa weeyaan intii hadashay iga soo qabo waxa weeyaan 15 kan hang macna cherry picking igu samee maanta waxa weeyaan aanu mu oran kar looma jiidin maxan ku jiraa baarlamaan laakiin waxa weeyaan waa bexi iyo target grain iyo maxan ku jiraa absin way iyaga oo meesha dhex joog waa rag waaweyn oo siyaasiin wax kala fahmaya ay khataraha nagu xeersan bal arkaa ilaahay baarlamaanka bay dhex joogaa now maanta waxa weeyaan sawirkoodii waa loo dhiibay meesha ay ku nool yihiin baa loo dhiibay sawirkoodii waa loo dhiibay oo kale goorma ma banaanka la isku discipline gareeyaa mise baarlamaanka gudihiisa midda labaad ajendaha laga hadlay de procedure buu lahaa guddidii laftoodii kuwii ka mid ahaa ee ajendayaasha diyaarin jiray maabaanan waxba nolomayba soo sheegay marka waxa weeyaan haddii ay iyaga oo ku socdo baarlamaanka iyo ka bacdiba 15 ka xildhibaan haddii qodoxi muddo mursal ha loo qabsaday oo okay hadda khadka waxa ku jira engineer kanaan intaan u gelin midaas aynu dhageysanno markuu musharaxa ahaa wax yar hal daqiiqo farmaajo صحيح هذه هي دولة فدرالكا إلي سوى سازدرتين معها وح قف قارة لوجود اللي هي وإلي نوم وطحير هذه هي دولة فدرالكا إلي سوى حبا كودرسن هل ما لنا كودرسن هذه هي دولة دولات هل ما لنا كودرسن قف ألا قف كي مركز دولة يا إلكشن وكغيب قبه ها أغادو وقتها صحة وإلكشن كجرح وسكود الياري مرك ومدنا كالسوري دي حضو لقا أبورو waxaan idin sheegaynaa waan idin cadeynaynaa annagu mar walba diyaar waxaan u nahay inaan ka shaqeyno danta guud ee ummada soomaaliyeed ma ka shaqeynayno dan gaara oo dalkaani dhibaato badan yuu soo geystay muddo dheer yuu soo ragaadiyey ummada soomaaliyeed dan uma ah okay halkaa waxaad ka maqlaysaa farmaajo oo leh hal maalin kuma darsanayno haddana maxaa u dhamaaday laba bilood baa u dhamaatay marka you can't trust this guy. He's a biggest liar. This guy waa kalmada the biggest liar in the world. Ahmedow, kalmada ayar galbeedku Sweden. What's politics? Ama what's a politician? Muxuu yahay siyaasi? Siyaasadu waa game ama ciyaar wasakh waa dirt. Dirt iyo ogadii jirka ka aleemsa. All politicians na waxay u badan yihiin. Waxa ay yiraahdaan podiumki ku soo fulaan ma nin fuliya kuma jiro aha nin fuliya markaanu farmaajo laba yaabani xildhibaanada hadda matala aniga beesheyda xildhibaanada hirshabeel matala xildhibaanada maxalle koonfur galbeed matala iyo somaliland matala iyo kuwa jubbaland matala iyo puntland mid kasta marka la soo dooranayo wuxuu dadka ka dhaadhiyay inuu guryo macnaha iskuulaad ceelal biyo caafim mthiyo furayo moogta kaer gelinayo wax ka socdaana male 4 sano markuu soo dhameystay kadib campaign soo campaign gareynay la arkaa baa isagu waa the biggest liar in the world sobto ma aha kay intaas waxaan hayna 10 maartay ballamood oo qaaday oo kulli uusan halka fulinin inta aadan taa u gudbin aan mid yar ku yiraahdo waxaan rabaa inaan soo one second inaan soo qaato aqoonyahan Soomaaliyeed firiya
Olira Muhammad Adan Farah, or a double master, political science and diplomacy, Ayaw Husogore, or Allah, Horta, Aw Hakuya and Brahab Shada. Right, aye. Wife for Jerry Gray and Beachka Abdullahi, Said Abdullahi Dani. Yo, Mahalira Buntland State House, Jama de Brani Afayeko de Bahalaya. Beachival Eid or Katana Zule in. معناها شروطه وشركة كهربية إن يساملي ذو كغيب قلاني بدو هذا قرن بل وحي دايس وحي ورمانديرت معركة مانديرت المهم مركي دشان يكون حجران لما كان مانديرت هذا عني كران سيعدم تدو قارا عنيان كلمة دايقو رحمدو هذا مانديرت عني كران مانديرت that's it هاي مركي هو عصوق هذا نيا فيري وحيري Sometimes you have to eat your words. Qoraal kan hadda video gan aad soo saartay codka aad maqashay. Aan kan mararka qaar kood waa inaad cuntaa biyo arayada. Halkaa ka soo baxay. Hey. Kill your ego. Bana kibirkaaga waa inaad calalisa. Swallow your pride. Qabkaaga waa inaad liqda. To accept that taaso aad samays ama la yeela. And accept that oo aad ogolaataa you are wrong inaad khaldan tahay. It's not giving up. It's called growing up. Growing up, yeah. It's not giving up. It is not giving up. It is growing up. For Maja Marka, is not growing up. Adiyan kule. Ana soo qaadanaya qoyan Muhammad Adan Farah, diplomat, double master, dunida meel jooga, sheegi maayo dunida jooga. Qoraaladiisa wuxuu ku leeyahay war mararka qaar kubo inaad liqda erayadaada. Exactly. Oo tiraasul samaysaa oo dumarti. Ha. أرك أريالها وين اللقطة كبير كاجو وين معناها على لسا برايد كاجو وين قب كاجو وين دجسا وقولاتها إنها خلدمتها هاي مركا إنها خلد تا إنها وقولات ما ها كلها giving up إنها sleepy هو growing up wow فرماجة doesn't grow up وهاكلها no, I agree with you 100% okay فرماجة doesn't grow up رئيس Prime Minister رئيس الوزراء إنه حسين روبلا doesn't grow up علي قودلاو doesn't grow up نيكالي رقورقور doesn't grow up لفتا قرين doesn't grow up عمر فينش doesn't grow up قوفكو مركو إسوها يستينو أساقو صحيحي صح يو مدك الله يخلديين لقا مقر هلو أحمد المغل ورطان كله سبعان ها عاوة براها بلشادة يكويا عين هاي فيري دقالكو أنا يادو هدان سلينا ماني جمال ما هنا ندمر كي عرورتي حاسس كي قريه لما عندي الدجال والله شرف الدجال ما ما هذه نيكل أورنجري بقر كي فرانسيسكا نابليون بونا بارت تاريخ الاسكول كوكودي كت هيستوريا صح واتر لوجو جبين وحيري to accept defeat is an honor أف سمالي ما هيكو تاي إن هذا أقولات إن لقى أتكاد واشرف واشرفها شرف مرك غارك شرفت نيك الرجع هي إنه سكسو أردما farmaajo anigu raganimadiis wax ka sheegi ma laakiin sharaf uga ma jeedo he does not accept any concession mo ogola in yar in uu ama khaldan yahay ama uu tanaazul sameeyo sida darteed warki ugu dambeeyay waan marka wuxuu noqonayaa in garmaqa garna ayna gelin garna ayna ka bixin war caawada sadertaas ragba khadka igu jira waxa la igala soo hadlaya kaaraan maxaa la yiraahdaa sinaay maxaa la yiraahdaa فجح قريه كويالا محل يراد جيت كصدقة محل يراد ورشد أنا هكت هذا دتك وحل قلي هي خب كمجال هذا صاق علي أعمدو مركان دتك أيام كود احتلنا وحنجالان لين تكينا إن عبد الرحمن سبانا قاسم صاقه والليد بيوت هاي كينا يوربون على جوجا نوروي بجوجا سبانا هذا صاقه من كرت صاقه وربعنا ينسيه حتى كينا ما هو كينا شنطة غسيل كينا أوكي سوق سوق كوب ده كينا سبانا الراد واحد واتساب سوا عك وكجرا وسوق يا بيري السلام عليكم إنجينير كينا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أحمد السلام ورحمة الله سلام الله هروق الورا سكوت أي هنا يا عبد الله سلام الله السلام عليكم وكان عبد الله ولكم سلوا حاضر عكنا دور شرطة حتى قسي سيدي وركا شركة السعودية مانتا دور قبلية هي بلاش عالم كا سو كورة مغلالية مطلبة هرين لوقا ريبا يو شركة السعودية سيدي لما الموت دور قبلية إلا حدنا واح كونكريد عمالة تامن كرو وقعانا ونكسو بهم
حاجه واحد تقريبين حاجه واحد تسوى لا يجين يا جديد الدور صار ويلكم وما تتا ولا مع الفرقه دور سعيد جدا هي حته دور سعيد يلي ساي عشان محكمه مني لكن وحرم الله لك وحنا انا نشرين انه وحدوبنا الناس واحد تقريبين ناس واحد تقريبين بين اركينا ها اي واحد دعي واحد دعي انا وشيدنا مرك وحنا دون الناس كذا زي واحنا رم نقرا نجح حدنا قرن نقوم هاي تيا حتى بعنا واحد صح ترجع همين كده همين كده زمان كل شيء واحد كل شيء كان من الجحية وشو كل شيء كره إنه مين كاني وعن لقيت قار الله بس قدر وان كل شيء هذا كل مسلح اللي همين كده ولا برام ما أستقبل بعد هاي ترجع ما هو صار سامي هذا محل عي أقصد كل شيء كله عن كل عن كل شيء يا فرناء يا هاي مين كاني ما جاب بس حالة إنه مين كان عي كل يوم شيء أيده عشوائي هم الكلين يلي دوتا وين دعابي waxay ka marka beeshi caalamka la qoonsho ayay leftiga waxan ku yiri ilkihi iyo safti weena ay wax ku jiri jirtay leftigeeda ha kuma ilka weena ayada leftigeeda waan ku sheegay oo waxay yiraahdeen ni sheegay nimanka markay isku yareen madaxweynihiina weeyo horkeena nimankaana waxay jinaayeen in kaan oo madaxweynaha ama abtoor sidii wax ku maamulo ama wax ku amra leh inay hor fadhiistaan intii horta markaa aanu hayn jiray aan sheegay sidii ugu laab intii ma way gacday hadda aanu waxa ku jeedaa intifaalaha waxa weeye maamuladii haday heshiyeen iyo beeshi caalamku waxa isku adkartay ninkaana waa la keenayaa sagu ninkaani kaliya jeedadiisu waxa weeye waarimii sida war ka haro soomaalida hore jirtay waxa weeye waxa uu ka dhimanayo oo kaliya hadda ay uga soo xaruntay afar sano wuxuu ku deganaa niman nalama soo dhex fariisanaya nalama soo dhex galaya nalama yeeli doono hadda waxay uga soo degtay oo kugu ugu dambeyn uu ku soo aruray waxa weeye aan shirka aan baaki sheegay lasugu imaanayo maalinka arbacada maalinkii doonta waxaa noqotay balmaha soo socda aan guddoomiyo intaa la ogolaado nimanka xalala jooga wuxuu ogolaaday madaxana wuu weynay and I think dadka soomaaliyeed oo dhan xitaa nimanka mucaaradka ah inaysan ka xumayn qofka in runta loo sheego lana ixtiraamayo waa wax meesha kujira taa waxaan u malaynayaa inaan baro qalimka tagay laakiin ani waxaa isweydiinayaa waxa weeye waxa hadda la sameeyey haddii la samaynayo maxaa hal sano iyo far ka badan baa doorashadan laga shaqaynaya ee laisugu deganayay maxaa dadka soomaaliyeed loogu cayaarayay maxaa dadka soomaaliyeed laisugu haystay maxaa dadka soomaaliyeed loo jaxwareeriday anigu waxaan hay waxaan deganay dalka nool waxaan bartay shuruucda ee sharciga loo yarbaan dowladdana kuma shaqeeyan mucaaradkana uma shaqeeyan lakiin waxaan doonaya dadka soomaaliyeed inay wax ogaadaan qadacay wax fahmaan war qofku markuu wax diido ama uu yidhaho anigu waa la dulminayaa waxaa loo baahan yahay xitaa haddii la xukumo uu soddon karo xariga soo qaato asagoo le waa la jirmiyey inuu xabkee ka qabo waxaan doonaya waxa weeye haddiiba la doonaya haddii xalal la gelay haddii shirkii loo tegayo nimanka xalala loo tegayo haddii soomaalida laleeyahay wa isxab garan la fiicadaan hayo baada hamilsoo kalaan laleeyahay wixii shalay laysku haystay waxba lagama bedelin what is the point ummadda soomaaliyeed pointiga axmed ama mucaaradka ama ii sheegay dani ay usoo siyaadiyeen maxay tahay taas waxa dadka kusweydiinayaan taas wey waxaa lagu digi doorashooyinka wax laga bedelay waa la aqbalay horaan loo aqbalay waxaa la yidhi bahalka ii sheegay maxay ahayd gadoo madaxweynaha ka tabisiro waa la aqbalay horaan loo aqbalay waxaa farmaajo diiday in garbahaaray beerihii kale deganaa kuwa mareexaanka keliya maaha beerihii kale deganaa xukunkooda ay ka qayb galaan doorashadu diiday wuxuuna yidhi beeshayda ayaa ku diiday waa nin qabiilista waxa uuna ku dhegay
oo ilaa hadda shirka la fashilay ama doorasho oo dhacay dalka waa garbahaar reeyo gobolka gale oo farmaajo ku dhigay goobuhu ka tirsan wala wala la taa wala la taa wax qoraxda la waxa waxa soo saaray hadda hadda nin baa soo saaray oo oran waa laga sanaad la gaba hadhay ha waxa laga tirsaday xal laga gaaray gudigii isagay maamul goboleedyo iyo dowlad ay soo doortay waxa laga gaaray xal male waxa nigu toobanaya anaga hadda aan soo daarnay bisha gudeeda ku shiray ayaa looga gaaray maamulada ay baan ka soo saareen ah gudiga isagay in maamulka axmed madooda uu soo dhiso inay هاد احمد حال لوغو بدل هاي مو ودي اه لا لا احمد لوغو بدل ما لوغو بدل هاي باي دابا ايو قاطي احمد waa mahadsantaa injineer axmed adiga mna iyo sidoo kale injineer jamaal saddexdiina waa islaamayaa iyo qiyaarta kale ee barnaamijka sida lifeka u daawanayso waan jeclaa caawinaa life barnaamijka soo galo oo xarunta aan taga telefishinka goobjoog laakiin waa ii suurtageli weysay guriga xoogaana buuqbuuq baa kajir buuqbuuq iyo caruurtaaabuuqdin malahan marka halkan inaa abdeedka idinka siiyo dhanka whatsappka waxaan filayaa in si fiican oo clear la ii maqlo waa mahadsantihiin haddii aan soo koobo afar iyo labaatanka saac ayuu ugu dambeeyey axwaasha magaalada muqdisho waxaa ugu muhiimsanaa shirkii maalmahan u socday madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ila kugu dhadhow shirka maanta dhex maray madaxweyneyaasha dowlad goboleeda oo kulankoodii galay maalintii afraad ayaa ii sheegay inaan wax horumar ah laga sameynin qodobadii ajendaha shirka soo socday iyadoo mar kale beri la ballamay oo isku imaan doonaan kulan kale qodobka amniga goobta shirka iyo mabaadida ayaan laisku raacsan yahay iyo sidoo kale in ay amisom ay sugto amniga balse tan ajendaha shirka wax is-afgarad ah weli lagama gaarin marka laga eego maalmahan shirkii soo socday madaxweyneyaasha puntland iyo jubbaland ayaa weli ku adkeysanaya in shirka uu noqdo mid loo dhan yahay oo ay kasoo qayb galaan saamilayda siyaasadda sida musharaxiinta guddoomiyaha aqalka sare madax cabdixaashi cabdullaahi waana arrinta ilaa hadda laisku marin la-yahay oo ay reer
كرين أي جدينهين إن إسلامية سياسة دوامية ومشرحين تي كدون كأقل كسر ما يكسر قيب كلام. أنت كله إنسان وحالك هاي سأسان ولا ذي ضايع كسر قط مجازو مخدشو وباروسيا فربنا عيا جرا مرك الله يقول أنك كونفريد مجازو مخدشو أو لفيلا يقولي بإن أربعة هذا اللي فرصة رمادا عشان يتون حد لبان مرسل وسي ولا كع أو دردرة أو شيء إن الشمس كالفدي برلمان كوقت كيس الدمار ده إيش نكسر قب قلي كرين عشان يتمكن لبان مانين كي خر استعجاي وقت قررت قل ربي إن اللي سكو هوز قليو بدحينا وقت كيس الدمار ده إفرماجو. right. وح كانوا جرا مركع أنا إجنا ميدو مشرحين ت أيامان تكلن وحلي عشان أضياش تلقن كصومالية يجوا أنا كود هذا الحال كجود يصير الدورة عشان نبدون تلقن أي ولا عليه أضياش تلقن كأو وق هذا هايم دور كودي كجاء تنابد بعدين تمسير قومة الصومالية أو أدمودو إن لبدي بلاد يقدم بسوي وهذا كسي دعيم. okay. مركع شركة ما أنت كده عي حلنا وده حي دول جبهة ديالها إياه بس عالمك سدابة واركان غير مقدشو شركة سي غير مقدشو وحي واركان إنه صار واحد نتيجة هبعد هبيراته عن قصو بحين ما دام صدق هذا مذحوين مع مول جبليات عن أجن هذيك كتاتي كونفروك البيت يقل مدق إياه هير شبه لبا أي وطن أفكار دكتاتر محمد عبد الله فرماجو وقت يسد ماري مركب مرة هذي صدق هذا سمع مول جبليات أي وطن أفكار فرماجو أفضو إنه طلع كم خمسة ده يسوق قال إن إكسبينيشن وقدر صدق الله بس أنا أي مركب واحد دتك أي رجلا أي كقبا شركة سوية بقول كي بتوان مركب لايجو مانا الاستيكر واحد نتيجة ونعكسه أو ما تسمع له ونعكسنا كسب بحكرة بس عالم كعدد شوي صار تقرشات كي دولة الاستيجر اللي هو كابجر حوجا نعم إذا ما تبينك مشارات كي يسيطر كل وزارة هوا وأنا اللي جوي بس عالم كنا واحد مدائن مركب وحكتم بقاعد تونتو تلارة توسع أو ورصحة فذا توسع نكسر صار دونتو لحين وقت كسر ما ذي فرماج. okay. مركا waxaa tir ciidan ba muqdisho lagu aruurinaya ciidankaas ayaa ka dambeeya ma nigu musharaxiinta musharaxiin kale oo si goona su'aabulay xageysa ka hawlgalayaan ma inay xamar weeraraan villa Soomaaliya ayaa laga yaabaa ciidan kale abaabulka lagu wado waa ciidan isku xil qaamaya ay doonaya in ay ka hortagaan laba muddo kororsi oo farmaajo wada maalinta arbacada ah ee kulanka baarlamaanka uu sheegay mursal inay yeeshaan iyo sidoo kale ciidan ka soo horjeeda dictatorka maxamed abdullahi farmaajo oo labadii bilood ay ugu dambeysay dalka xoog uu ku hayo iyo sidoo kale ciidankaasna waxa isugu jiraan ciidan taabacsan midowga musharaxiinta iyo xildhibaanada 15ka ah ee laga joojiyay kalfadhiyada baarlamaanka waqtigiisa dhamaaday. okay. hadda waxaan dhacay arbacada kalfadhiga iyaguna waxay dhahayaan 15 xildhibaan waxaan waan tagaynaa hadday tagaan maxaa dhici doona kulan tahay waxa dhici doona waxay tahay warqadii uu dhiiga ku dhiiga 15 xildhibaan uu ku bineysanayay mursal uu soo saaray xalay in xalay habeen hore warqadii uu soo qoray in laga hortagi doono oo halkaas isku dhaca uu ka dhaxli doono sida ognahay shakiib oo ahaa ninka ugu sareeyay amniyadka shabaab oo madax jibiska qaabilsana ee xarunta baarlamaanka lagu dhax arkay sirtidiina waa la bedelay nin kale lagu bedelay shakiib shaqadii waa laga fadhiisiyay nin kale oo asagna shabaab kale ah oo madax jibiska u qaabilsana jiray wilaayada gobolka Banaadir ayaa lagu soo bedelay oo la wada ogyahay oo asigana magaciisa gordho wadliile wadaagay ninkaasaan lagu soo bedelay dhar cadka magaalada Muqdisho zaa'id ay noqdeen dhalinyaro dhar cad oo bastoolada iska wataan oo tir badan baarlamaanka iyo jidadka lagu arkayaa arrinta la yaabka lehna waxa ay tahay mursal inuu ku hanjabay in maalinta arbacada ah ee soo socota ay beri naga xigta duu ilaahay idmo in uu dambaday dhar cad gaaraysa ilaa iyo 1500 ama 1000 qofood dhalinyaro gaaraysa inuu baarlamaanka la keeno marka meeshaas waxaa kaaga muuqata in awood ay isticmaalayaan mursal iyo farmaajo mursalna raggii u hiiliyay markii korontada iyo biyaha laga goosto fila Soomaaliya uu ku dhaxanimnaad u banaast marka meeshaas waxaa kaaga muuqata isku dhaca ayaa kasoo socda isku dhacaana la fili karaa maalinta arbacada 15 xildhibaan go'aanay gaareen shir jira inay qabteen shalay waxayna sheegeen inay tegi doonaan wixii meeshaasi kusoo gaarana oo mas-uuliyadeeda qaadan doono
gudoomiyaha baarlamaanka waqtigiisa dhamaaday maxamed mursal sheekh abdiraxmaan laba su'aalood ba axmed hadii aad waqti aad haysaan waxaan rabaa hal xabo inaan rabaa inta su'aalaha lay gaarin hal maadaan rabaa inaan ku darsado ma labadii maalmood ee ugu dambeysay magaalada muqdisho weji cusub aan weli looga baran ayaa kusoo kordhay waxaa ogtihiin in saxaafadda magaalada muqdisho ku nool in markii ay raadinayaan aragtiyada dadweynaha oo waxa loo yaqaano foxbobka in awel trebian oo kale iyo meelaha dadku ugu badan yihiin oo kale dabka oo kale iyo shaqaalaha oo kale iyo inay tegi jireen oo halkaasi aragtida dadweynaha ayuu ka aruuri jireen balse waxaa soo baxday arrin la yaab leh oo bejka cabdullaahi xuseen maariya na uu kusoo sheergareeyay oo goobjoog maanta ay warbixin ka diyaarisay oo ah in markii saxaafadda u baahataba inay foxbob aragtida dadweynaha raadiyaanba in dhar cad ay meesha soo istaagayso laga tirtiraayo wariyaasha foxbobka qofkii dowladda kasoo horjeeda laga tirtiraayo waa arrin aad iyo aad iyo aad fajac ugu reebtay saxaafiyiinta ku nool magaalada muqdisho waa la yaaban yahay haddii aan adiga oo injineer axmed oo trebiana ku sheexaya aan fikirkaaga maago inaan ku weydiiyo aad tiraahdo waxay ula tahay sidaas waa adigana waxaa lagu leeyahay waa lagula kacaa wariyahana waa laga tirtirayaa muuqaalka waa arrin la yaabcabrin iyo aamisiin iyo cagajuglayn waa aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad okay cabdullahi welcome haddaad su-aal weydiinaysa jamaal baa ku xiga ma anaa ka horeynaya waxaa igu maqalaa cabdiraxmaan sadaanow ma maqlaysaa aad iyo aad aad baan ku maqlaa waan soo sheergareeyay axmed iyo jamaalna waan la wadaagayaa clibka goobjoog aad ka dayseen ee dhallinyarada dhowrka kun ee dhar cadka ee lagu soo daadiyay muqdisho ee kamerada ka qaadanaya saxaafadda horta taasi waxay horta tilmaam u tahay caburinta iyo maxaa la yidhaahdaa talisnimada iyo xukunboobka ee villa soomaaliya iyo siday saxaafadda horta rabta inay u cabiruso waddan ka dhigto sidii 1969-kii kadib u noqday north korea oo kale aan dib ugu soo noqdo waxaan ku weydiinayaa waxaan la hadlayay abaarahaasa intaan axmed injineer barnaamijka aynan soo gelin iyo jamaal iyo adiguba anigu aynan soo gelin xaafad ka mid a xaafadaha muqdisho oo caana sinai meesha la ydhaahdo waxaa laygu yidhi hub fara badan ayaa soo galay labadii beriyo u dambeysay shalay ilaa maanta oo ilaa ceelmacaan meesha la yidhaahdo hubka soo galay muqdisho dhulka wuu la goyn karaa baa la yidhi ilaa fagax isgoyska fagax maxaal gubadley ceelmacaan ilaa iyo xataa kor ilaa warshadda caanaha warbixin laysa arrimahaas maxaad kala socotaa cabdiraxmaan waa mahadsan tahay maariya arrintaasi waa arrin jirta waana arrinta aan ka dhawaajiyey haddeer ciidankaasi waa jiraan waa ciidan iskood isku soo abaabulaya ee joogay furmaha gobollada shabeelle hoose iyo shabeellada dhexe waa ciidan military hore u ahaa waxaa kaloo jira in ciidan taabacsan cabdullaahi ii sheege waa xildhibaan cabdullaahi waa xildhibaanka iskale hotel elit cabdullahi maxamed nuure ciidan sidoo kale asigana taabacsan oo doona oo rabaan in ay raacaan maalinta arbacada baarlamaanka u raacaana waa jiraan oo tiro badan ciidanka ciidaasi waa ka badan yahay magaalada muqdisho gudaheeda soo galaayo laga soo bilaa warshadda caanaha blaxi ilaa baar wax fagax kaaraan shibis ilaa iyo yaqshid ciidamo ayaa ishaysta dhankan marka lasoo aado wadajir dharkiinley sidoo kale ciidana ku diyaarsan oo taabacsan gudoomiyii hore degmadooda jir axmed xuseen daaci marka ciidanku waa fara badan yahay ciidan fara badan oo weliba hub u dhammaystiran ayaa magaalada muqdisho gudaheeda soo galay 48 saac ay u dambeysay waa yahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay jamaal baan kugu wareejinayaa isaguna laba su-aalood ku weydiinaya jamaal ku soo safaana waan ku salaamay waan jeclaan lahaa maanta inaad si live muuqaalka nagala qayb qaadato oo dee aragtidaada iyo wixii macluumaad aad markaas nagala qayb qaadato waad ima qashaa aad baan ku maqlaa injineer jamaal waxaan ognahay in gudoomiyihii hore gudoomiyaha baarlamaanka mursal inuu goor habeennimaa inuu waraaq soo tuuray waraaqda sidaynu ognahay xildhibaanaduna way yaqaanaan maxanaa buuggan dastuurka axdi qarameedka manaa way yaqaanaan sidoo kalena way yaqaanaan xeer hoosaadka baarlamaankana way yaqaanaan iyo shuruucda markaa qabanaysa xildhibaanada xeer hoosaadkooda way yaqaanaan wayna akhristeen
wax walbaabana procedure buu leeyahay iyagoo markii hore ka cabanayay shirkii la isugu yeedhay inaan loo marin habraacii kalfadhiga baarlamaanku qaabkuusoo macnaha qabsoomayay mowduuca laga doodayo ama ajenduhu in ayna guddiyadii qaabilsanayd ayna soo diyaarinin isla markaana miiska ayna keenin soona approve garaynin qaar ka midina ay guddiyada ay ka mid ahaayeen xildhibaanadii meesha ka dhexadayay iyadoo ma kula tahay mise wa ka war haysaan marka horeba inuu kalfadhiga baarlamaanku inuu qaab khaldan ku macnaha samaysmay haddii uu loo cudurdaari lahaana ma u malaynaysaa nin waxoogaa yara hagoog xun hadiyo jeer in youtube yahay wax qarsanayo ayay u badan tahay marka u yartahay guddoomiyuhu waxoogaa qaabka uu socday ayaa shakigana abuurtay ma la dhihi karaa su-aasha qeybteeda labaad waraaqdu waxay noognahay haddii xildhibaanada qaar ka mida ama markaas ay jirto waxyaabahan anshaxa ama disciplinariga xeeroosaadka markaa isku qaadayaan wax albaabadu u xidhan yihiin oo internal procedure oo markaa xildhibaanadu iyagu ismarinayaan oo sida ay ku caddaa xeeroosaadkoodana ay guddi anshax jirayso isla markaana xildhibaankuna in uu u furan tahay inuu isdifaaco ciddii ku eedeynaysa markaa anshaxumadaana bruufkeedii la keeno laakiin habeenkii waraaqdaa lasoo tuurayo baarlamaankii ma waxa uu noqday kaanamaa saldhig booliis ama saldhig ciidan oo taliyihii markaas askartiisii uu markaa shaqo joojin iyo uu markaa ku samaynayo disciplinary markaa isaga u gaaro markaas aad iyo aad baan umahadsan tahay injineer jamaal labadaada su-aalood ba si fiican baan u maqlay haddaan ku horreeyo su-aasha ugu horreysa ahayd kulankan degdega ah iyo shakiga arrinta dhalisay waa sax waxaa jirta sida sharciga uu qabo iyo ii sheegay xeer hoosaadka baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaa sharciga uu qabaa in 48 saac ka hor lasoo talageliyo dhammaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ajendaha laga doodayo maalin heblaayo amaba 2 maalin ka hor in lasoo ogeysiiyo baarlamaanka guud ahaan ajendaha laga doodayo marka waxaa jirta in aanan wax ajendaha laga doodayo aanan lasoo ogeysiin baarlamaanka xilli habeenna lagu soo qoray fariin qoraaleed whatsapp dhammaan xildhibaanada loo dira laleeyahay waxaa laga doodayaa cudurkan covid-19 iyadoo sidaas ay jirto ayaa haddana waxaa jirta in haddii laga doodayo ajendaha covid-19 in laga soo qeybgeliyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda marwa fuuziya hase yeeshee ma dhicin intaba oo 48 saac ka hor baarlamaanka lama soo talagelin lamana ogeysiin wasiiradana ma ku ballansaneen baarlamaanka inay hortimaato si ay faahfaahin ugu bixiso cudurka covid-19 sanadkii ugu dambeeyey iyo sanadkanba iyo daawooyinkii la keenay ee cofkis marka waxaad moodaa in shaki weyn ay abuurtay arrintaasi in ku darsasho meeshaasi kasoo socoto 15 xildhibaanna ma ahayn xildhibaanada maalinkii ka hortagay aniga muddo 3 sana waxaa ku qornaa xarunta golaha shacabka baarlamaanka waana u qaabilsanaa warbaahin telefishinka ka shaqeeyo si fiican aan u aqaanaa baarlamaanka xilligii xasan sheekh maxamuud sidoo kale waa ka shaqeynaya baarlamaanka oo waxaa wiya qaaska baarlamaanka soo warama waxaad meeshaasi ka cad in waxhoosaasi ee meeshaasi ku jirtay hase yeeshee arrinta la yaabka lahaa waxay tahay xildhibaano aanan xitaa maalinkii kalfadhiga kasoo qeybgelin oo guryahu iska joogo in 15 xildhibaan warqada lasoo qoray ay ku jiraan xildhibaano aan xitaa imaanin goobtamarka arrintaasi waxay tahay arrin ku talagal ah waxaan ognahay in habeenkii jimcada kulan irdaha u xiran finland soomaaliya uu ku dhex maray madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday iyo guddoomiyaha waqtigiisa dhammaaday ee mursalba ayagoo kaga arreesanaya sidii soo boodoydii qaara looga tuuro 7 daqiiqo oo kale in 7 daqiiqo gacan taag la yiraahdo rag isla markiiba 2 sano oo dheeriya lagu darsado marka arrintaasi xildhibaanadii ka hortaga aad iyo aad bay umaasiyiin shacabka soomaaliyeedna way uga mahad celinayaan mana la iloobi doono taariikhdana xusi doonto su-aashaada labaad haddaan un gudbo baarlamaanka dhankiisa ku saabsaneed waxaad moodaa mursal in farmaajo iyo mursal markan sheekadu ay kusoo biishubatay
walaalow ii diray ana aan ku aan danaysto labadiinaba dantiina meeshaan way ka muuqataa ayo aan wada danaysano arrintaasi waxa weeye farmaajo waqti baa ka dhammaaday murshala sida sharciga waqtigiisa uu dhammaaday marka labadooda waxay ku yihiin